ku soo dhawaadeen sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe share kumbeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyay dhacdo xanuun leh oo ka dhacday magaalada garowe ayaa waxaa la soo sheegay gaar ahaan buglaan in arintani ay ku dhacday gabar yar oo 9 jir ah kadib markii uu kufsaday nin 36 jir ah isla markaasina xanuunka cudurka dilaaga ay qabay HIV dhacdo xanuun leh nin AIDS la nool oo kufsi ka geystay buglaan isagoona arintaasi kufsaday gabar aad u yar maxkamadda sare ee dowladda maamulka Puntland ayaa shalay oo sabdiya xukunkuma kama dambeys ah ku riday xukumane lagu magacaabo Muqtar Cabdi Xafiid Xirsi oo ku eedeysan kiis kufsi isla markaasina gabar sakhiira kufsaday xukumane Muqtar oo da'diisu tahay 36 sano jir isla markaana la nool cudurka dilaaga ah ee AIDS-ka ayaa lagu helay inuu 3 bishii Maarso 2019 deegaanada ka tirsan gobolka mudug oo kufsi ugu geystay dhibane farax jaamaca faarax oo ah gabar markaasi da'deeda lagu sheegay 9 sano oo jir ah isla markaasina wali aan qaangaarin 11 Abriil 2019 maxkamadda darajada koowaad ee gobolka mudug ayaa Muqtar ku xukuntay dil toogasha ah iyo in uu bixiyo ganaax lacageed oo gaaraysa $5,000 Mareykanka kaas oo ku qiimeyn magdhowgii bakra jubinta isla markaasina gabadha yariiska oo u geystay $5,000 ayaa lagu qiimeeyay gabadhii oo farxumeeyay isla markaasina lagu yiri waa bakra jubintii oo bakra jiray gabadhaasi balse maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa xukunkaasi burisay 10 Oktoobar 2019 waxa ayna xukumeen Muqtar waxay ayna Muqtar ku rideen 20 sano oo xabsi ah inkastoo aysan waxba bedelin ganaaxii lacageed ee lagu xukumay sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa shalay go'aan kama dambeys ah ka gaartay kiiskii Muqtar ayaa si buuxda ay u ayiday xukunkii maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal oo ah 20 sano oo xabsiya iyo ganaax lacageed oo gaaraysa $5,000 Mareykanka dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin ninkani waxa wanaagsan in dul doogsha lagu xukumo maadaama cudurkaasi oo laga yaabo inuu gabadha yariista qaadsiiyay islamarkaasina cudurka uu la nool yahay dilaa asigoo awalba gabar sakiir ah kufsaday islamarkaasina da'diisu 36 jir lagu tilmaamay ayaaba khalad aheyd laakiinse nin cudurkani qabo iyo gabadha 9 jirka u kufsaday waa dembi aad u weyn islamarkaasina laba dembi ah si kastaba ahaatee ninkan ayaa 20 sano xabsi iyo $5,000 lagu xukumay ayaa noqonaya ninkii ugu horreeyey oo cudurkani qaba islamarkaasina gabar sakiir kufsaday dhanka iyo Puntland ama geyiga Soomaaliyeed dhinaca kale al-shabaab oo hortaagan dhismaha madaxtooyada maamul goboleed islamarkaasina xog xasaasi laga soo saaray 1 sano kadib weli maamulka Hirshabeelle kuma guuleysan inay bilaabaan dhismaha xarumaha madaxtooyada iyo baarlamaanka Hirshabeelle oo ay maalgelinayso dowladda Soomaaliya al-shabaab ayaa sanadkii hore baajiyay dhismaha kadib markii ay u hanjabeen shaqaalihii dhisayay wadayaasha gaadiidka qalabka soo qaadi lahaa iyo ceelasha biyaha dhismaha bixiya al-shabaab ayaa dadkaasi ugu hanjabay dil waxaana ilaa hadda aan jirin isku day ay ku saabsan dhismaha iyadoo ay maamulka hore u burburiyeen dhismayaashii hore ee madaxtooyada iyo baarlamaanka oo si ku meel gaar ah loogu shaqayn jiray ilo wareedi ayaa sheegay in Hirshabeelle ay wadi weysay dhismaha sababo amni awgeed waxaana loogu goodiyay qof kasta oo door ku yeesha dhismahaasi in la dili doono islamarkaasina meel kasta oo wanta noqonayo baarlamaanka Hirshabeelle hadda ma lahan xarun ay ku shiraan waxaana loo kireeyaa hoolka hotel ku yaala Jowhar oo qayb ka mid ahay degan yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle halka madaxtooyadana laga dhigay xarun ay leedahay hay-ad ka shaqeysa arrimaha beeraha oo ku taala magaalada Jowhar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sanadkii hore dhagax dhigay dhismaha xarunta madaxtooyada baarlamaanka iyo xarumo wasaaradood hase yeeshee waxaa muddo kadib joojiyay dhismahaasi ururka al-shabaab islamarkaasina cid kasta oo ka qayb qaadata telefoon u soo diray islamarkaasina uu hanjabay arrintani waxay dabaljab ku tahay Hirshabeelle oo sugaya ammaanka magaalada Jowhar oo ah xarunta uu ku shaqeeyo maamulka Hirshabeelle si kastaba ahaatee fadeexad weyn ayuu ku noqotay maamulkaasi islamarkaasina dhisala cabsi ay ka qabaan ururka al-shabaab dhinaca kale Soomaaliland waxaa loo kala qaybsamay reer ee sharciga ha shaqeeyo ayaa la yiri suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta sheegay in Soomaaliland loo qaybsamay qayb reer ah islamarkaana loo baahan yahay in sharciga uu shaqeeyo Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka dhawaajiyay in loo siman yahay nidaamka dowliga ah haddii midaasi beddelkeeda dhacdana ay Soomaaliland u horseedi doonto dagaal sokeeye oo cawaaqib xun ah ayuu yiri
suldaanka ayaa madaxda ugu sarreysa Soomaaliland ugu baaqay inay wax ka beddelaan qaabka oo uu sheegay inay reeraha lagu kala qaybiyo, middaasina uu abuurayso xaalad nabadgelyo darro, sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi dalka reer wuxuu yidhi dalka reer reer baa loo qaybsaday ee dowladda sharciga ku shaqayso. Madaxda Soomaaliland ka talisa, waxaanu ka codsanaynaa inay nidaamkaasi beddelaan, xukunka iyo xukuumaddaba waa loo siman yahay. Laakiin haddii uu yidhi xukuumaddii dadkii kala kaxeen ka wuxuu yidhi kala kaxayso waxay soo wadaa waa dagaal sokeeya, ayuu yidhi. Madaxda iyo hoggaanka dalka waxaan kula talinayaa inay ka feejignaadaan inay sabab u noqdaan dagaal sokeeya ee dalka ka dhaca reerahana lagu kala qaybiyo. Danta wuxuu yidhi danta dadkuna waxay ku jirtaa nabadgelyada, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku sii daray haddii ay wax nabadgelyo darro ahi la abuurayo, cidda abuureysa waa inay joojisaa Soomaaliland nidaama, wuxuu yidhi nimadana iyo wadaniyadda waa in la ilaaliya oo wax laga heshiin karo aan la iska dhigin wax culus, ayuu yidhi. Xukuumadda Soomaaliland ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay reero gacra ay ku taxdo xilalka u sarreysa, middaasi oo beelaha qaar ee dega deegaanadeeda u horseeda inay abuuraan jabhado ka dhan ah kasoo horjeeda maamulka ama madaxweynahaasi ee Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ahaatee, suldaankani ayaa ugu baaqay madaxda inay arrintaasi ka fogaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan marnaba ma joojin doono, ayuu yidhi qaxootiga ku qulqulay Yurub waa aan fasaxayaa. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu ka hor wareegayo qaxooti badan oo ka gudbi doona xadka ay la leeyihiin Yurub, ayuu yidhi. Tirada ayaa la rajaynayaa inay gaadho maalmaha soo socdaan ku dhawaad 30,000, sida uu sheegay khudbad uu madaxweyne Erdogan u jeediyey xildhibaanada ka tirsan xisbigiisa, oo ayuu ku sheegay in dowladda Suuriya ay ka qoomamayn doonto dilkii ciidamadiisa, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale Mr. Erdogan sheegay inuu albaabada u furay dhammaan qaxootigii doonayay inay qaaradda Yurub u tallaabaan, dalkiisuna oo wixii hadda ka dambeeya uu dul qaadanaynin qaxooti tiro badan inay ku soo qulqulaan. Madaxweyne Erdogan waxaa kale oo uu sheegay in albaabada qaxootiga Yurub u tallaabaya uu furan yahay maalmaha soo socda, wuxuu yidhi in sidaa uu sii furnaanayaan, ayuu yidhi. Dalka Griigana wuxuu sheegay inuu xadkiisa ku xidhay kumanaan qaxooti sharci darro ah oo dhinaca Turkiga kasoo geli lahaa dalkiisa, iyagoona sunta dadka kaga ilmeysiisa kala eryay dad isa soo buux dhaafiyay xuduudkiisa, ayaa yidhi. Madaxweyne Erdogan oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee xisbiga la hadlayay wuxuu sheegay in madaxweyne Putin oo weydiistay Ruushka inuu danta uu Turkiga ka leeyahay gobolka Idlib uu ka leexdo si uu Turkiga kaliya u wajaho dowlad Suuriya, ayaa yidhi. Erdogan wuxuu wadamada reer galbeedka ku eedeeyey ballamihii ay horay u qaadeen ee ku saabsanaa qaxootiga inay jebiyeen ama ay ka baxeen. Go'aanka uu Turkiga qaatay ayaa kusoo beegmaya xilli Turkiga ku dhawaad 33 askari waqooyiga Suuriya ee gobolka Idlib ay uga dileen ciidamada Suuriya ee Bashar al-Assad. Dalka Griigana wuxuu sheegay inuu xadkiisa uu ka xiray kumanaan qaxooti sharci darro ah oo dhinaca Turkiga kasoo geli lahaa dalkiisa, iyagoo sunta dadka kaga ilmeysiiyana ku kala eryay dad isa soo buux dhaafiyay xuduudda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi gaari doona midowga Yurub, islamarkaasina dadkaasi iminka ayay xaki dhooban yihiin, oo waxaa la leeyahay qabowga ayaa halkaasi ku hayo. Soomaali badan ayaa ka mid ah halka qaar kalena markii xadka la xiray ay dib u soo laabteen. Fadlan nala joog.